kulanka ay ka qayb galeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka mudug ee galmudug isla markaana ahaa mid intiisa badan looga hadlayay si loo maareyn lahaa qulqulatooyin colaadeed oo ka soo cusboonaaday deegaanada miyiga ee gobolka mudug kuwa oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid oo waxba galabsan ayaa lagu qabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug nabadoon cabdikariin sheekh axmed iyo nabadoon maxamed axmed cumar jaagaxiir ayaana ugu horreyn kulanka ka hadlay iyagoona ku baaqay in la joojiyo colaadaha iyo dilalka ka soo cusboonaada deegaanada gobolka mudug qaarkood waxaan rabnaa marka hore inaan idhaahno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dadkii naga dhintay oo soomaaliyeed oo qaar sharwadayaal ku dhaalmadeen qaar ay maalin dileen qaar ay waddo ku dileen dhammaan waxaan leenahay allahu naxariis waxaan ku baaqaynaa dadka sharwadayaasha oo labada dhinaca oo sharta wada inay sharta joojiyaan waxaan ku baaqaynaa dadkeega guddiga ahaa iyo maamulka labada dhinac inaanu hawsha u istaagno waxaan leenahay odayaashii aan nahay waxaan soo jeedinaynaa in labada meeloodba ay si nabada dadka ula hadlaan annaguna dhinacyaga aanu ula hadalno iyaguna ay dhinacooda u aadaan sidaasaan jeedinaynaa aan nabadna ka wada shaqayno wixii nagu kaalmaynahaya oo haddeed ah waa soo dhoweynayna gudoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka mudug ee puntland iyo galmudug suldaan cabdinaasir jaamacseed oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaar u tahay in kaalin mugle ay ka qaadato wax kasta oo lagu helayo amniga iyo nabadgelyada gobolka mudug balse loo baahan yahay in reer mudug ay u wada istaagaan xalinta wax kasta oo nabaddarra ah islamarkaana ka soo cusboonaada gobolka dhammaan dhinacyada galmudug iyo puntland iyo cid walba ay yihiin in oo ku fakaraysa inay xabad qaadato ama ay wax dileen in ay maaragtay ilaahay ka cabsadaan oo xabaddaas iska daayaan la joojiyo xabadda mar walba aan kala hadlaynay nabaddan iyo ciidamadii isku dhafka ahaa iyo odayaashii rajo wanaagsan baa naloo muujiyey ciidamada isku dhafka kun in la gaarsiiyo hal guuto si aysan ninna u baryin oo nabadda ay gacanta ugu dhigaan madaxweynaha badanka u dambeeyey qaaday barnaamijka hortiisa sii qaaday iyagana waa ka codsanayna waana ugu baaqaynaa in ballanta la fuliyo waa dad soomaaliyeed oo in dhintaa loo baahnay oo u baahan nabad iyo maslax cabdiraxmaan cali diiriye ee isxal gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug ayaa gunaanadkii kulanka uga mahad celiyay waxgaradka dadaalka ay markasta ugu jiraan xalinta dhibaatooyinka ka maamulahana ay gacan ka siin doonaan sharwadahana waxaan lenaa ilaahay inaan naga qabto annaguna waxaan rajeynaynaa inaanu gacanta kusoo dhigi doono oo haddii aanu wadajir iskugu baaqno oo aanu wax ka wada qabanno mid ay igu xogtaa waxay tahay waxaanu rajayn doonaa in sidaan gudoomiyaha gobolka kusoo ballannay in guddi loo xilsaaro wacyigelin sameeya ee aada labada dhinac ee dhinacyada wax ka dhaceen cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo